iyadoo maalintii shalay toolay wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta ee somaliland mudane cabdiraxmaan cabdilaahi faarax guri barwaaqo uu golaha wakiilada ee somaliland ka horjeediyey hadal uu ku sheegay in warbaahinta dowladda oo keliya la siin doono wararka kala duwan ee ka soo baxa laamaha dowladda ayaa maanta arrinkaasi waxaa sida fiinta uga qeeliyey ururka saxafiyiinta somaliland ee solja, xisbiyada mucaaradka ee wadani iyo ucud, iyo sidoo kale qaar ka mid a wariyaasha ka howlgala warbaahinta madaxa bannaan ee magaalada hargeysa. Maxamuud cabdi jaamac xuuta, guddoomiyaha ururka saxafiyiinta somaliland ee solja, oo ugu horeyn arrinkaasi ka hadlay ayaa yidhi: annagoo ka duuleyna markaa dareenkii ka yimid saxaafadda somaliland, runtii maanta arrintan madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland waanu kala kulannay annagoo guud ahaan civil society-ga, gaar ahaana solja. Markii aan warbixinteeda ka hadlaynay, madaxweynaha waa u bandhignay arrintaasi, sidoo kalena wasiirka laftiisa iyo wasiirka ku-xigeenka, markii aanu ka nimid madaxweynahana isaga laftiisa waanu la kulannay, arrintaa waan kala hadalnay. Runtii dee saxaafaddu xaq bay leedahay, xuquuq bay leedahay. Xuquuqdaana waxaa jideeyey xeerka saxaafadda somaliland. Somaliland waa dal xeer leh, 2004 baa la ansixiyey, ilaa maantana xeerkaasaa shaqeynayo jira. Qodobada xeerkaasi waxay caddaynayaan saxaafadda somaliland iyo kuwa ajaanibtiba inay xuquuq ku leeyihiin warhelidda. Cid hor istaagi karta haba yaraatee arrintaas xeerku jideeyey, dastuurkuna uu jideeyey, haba yaraatee ma jirto. Sidaasi daraaddeed waxaan u aragnaa hadalkii shalay iyo cabashooyin maalmahanba soo taagnaa oo saxafiyiinta laftoodu ka hadlayeen in ay yihiin arrimo u baahan in laga hawlgalo oo xalkooda la doono. geesta kale, guddoomiye xuuto intuu hadalkiisa ku guda jiray waxa uu soo qaaday laba wariye oo maxkamadda gobolka saaxil ku riday 7 bilood oo xadhiga: maxamed sidiiq dhame, guddoomiyaha garabka dhallinyarada heer qaran ee xisbiga wadani, iyo sidoo kale yuusuf kayse cabdilaahi, xogayaha warfaafinta xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ee ucud, ayaa geestooda cambaareeyey hadalka wasiirka, iyagoo ku tilmaamay hadalkaasi mid aan marnaba suuragal noqon doonin, waxayna wasiirka ugu baaqeen inuu arrinkaasi raalligelin buuxda ka bixiyo. dastuurka jamhuuriyadda somaliland isla wuxuu damaanad qaadaya warbaahintu inay helaan xog oy ka helaan hay-adaha dowladda iyo halkay uga baahdaanba. qodobka 8-aad ee xeerka saxaafadda isaguna wuxuu damaanad qaadaya in ay warbaahintu hesho xog, iyadoo saa dastuurku u damaanad qaaday inaynu war helo oy warbaahintu soo teliso, in wasiirku uu jabiyo dastuurku yidhaahdo warbaahinta madaxa bannaan hay-adaha dowladdu ma siinayaan war. waxaan u aragnaa inay tahay tacaddi iyo caburin halkii ugu dambeysay. warbaahintuna haddii aanay war ka helin hay-adaha dowladda iyo dalkooga oonay muwaadiniinta usoo tegin war, lama helayo sugnaanshaha war dhaba iyo in qaranka lala socdo dhaqdhaqaaqiisa. taasina waxay sababaysaa inay bataan wararka been abuurka ah iyo malaawaal, halkaasoo xadhig badan iyo caburin ay ka imanayso. si taa looga fogaado ayaa xaq loo siiyey warbaahinta inay iyaguna hay-adaha u doontaan warka, waana uga been abuuran. haddii sidaa uu ku adkaystaan dowladda cusub oo dhacdana, waxay noqonaysaa dee inay warbaahintu ay wararka u doontaan wadamada jaarka xamar iyo eritriya. mar haddii qarankoogii ka waayeen war oo laga mamnuuco inay hay-adaha dowladda galaan, oo loo ogolaado oo keliya warbaahinta dowladda afkeeda ku hadasha inay wararka hesho, waxaan ugu baaqaynaa wasiirku arrinkaa inuu iftiimiyo dib uga noqdo si degdega dastuur jebinta iyo sharci darradana uu ka daayo. uu goobtaa kalahaasan uu kala ahaana wuxuu ka hor imanayaa xeerka iyagu ansixiyeen. anigu waxaan filayay yuusuf ahaan markuu wasiirku hadalkaa lahaa in golaha wakiiladu ay yidhaahdaan, wasiir sidee bay isu qabanaysaa hadalkaagan iyo xeerkii saxaafadda ee aanu ansixinay? way iska hor imanayaan simbel may dhicin. hal xildhibaan oo su-aalka weydiiyey maan arkayn, hal xildhibaan oo su-aalka weydiiyey wasiirka. taas aniga iga sii yaabisay. hadalka wasiirka aan usoo noqdo, wasiirka hadalkiisu anigu waxaan u arkaa inuu hadal iska ahaa, ma garanaysaa, hadal ka hor imanaya xoriyatul qowlka iyo xeerka saxaafadda jamhuuriyadda somaliland iyo dastuurka. haddaba xeerka saxaafaddu muxuu odhanaya? qodobkiisa 3-aad iyo qodobkiisa 3-aad iyo qodobkiisa 8-aad intaba uu ka hor imanaya. hal tusaale haddaan soo qaado, qodobka 3-aad, xoriyadda saxaafadda. xoriyadda saxaafadda waxaa xaqiijinaya oo aqoonsaday dastuurka jamhuuriyadda somaliland, waxayna ixtiraam iyo xushmad ka mudan yihiin dalka jamhuuriyadda somaliland oo dhan.
جيستو ذا واحد يجونا أركن كدرين علي قار كم ذا وريا شكل دون إيكه والجل وربعين تمذا حبنا مجال ذا هرجيسا أو ما أنت كلن وربعين يدكو قبتي وتل حرف مجال ذا هرجيسا كلن كان يا كل مرة دورة كلب وان كل حد دون أرمها سي إن كستان كبي دي سنة هذا نوح رشين إن عين حكومة دو إن أرمها سي يولي بدو واقع وربعين تا قبل هذا كل دون كسب بحية أيون نقولان دون إن شاء الله رب العالمين رنتي أريد أسوح نوم وشنيسا إن أودي وربعين تا دلك لدون يو إن لو يقا أهاس لارد يقا أول ببريو. جسم مدعلي أحمد ستار تي في هرجيسة.